munaasabad lagu soo bandhigayay mashruuca iskaashatada kobciye ayaa lagu qabtay magaalada Muqdisho. Iskaashatadan kobciye waxaa loo aasaasay in la waayo baahida ka jirta dalkeena dadkeena Soomaaliyeedna saboolnimada ay kaga baxaan. Iskaashatadan ayaa la sheegay in ay doonayso in ay wax ka bedesho faqriga ka jira dalkeena. Aasaasayaasha iskaashatada kobciye ayaa faahfaahin ka bixinaya barnaamijkan sida uu u shaqeynayo iyo isbeddelka la rabo in bulshada uu ku keeno. Kobciye waxa ay doonaysaa in ay wax ka bedesho faqriga isirka Soomaaliya ku habsaday ee dunidu la yaaban tahay. Mar waa abaaro ee Soomaaliya la soo gurmayo, marna waa fatahaado ee Soomaaliya la soo gurmayo. Soomaaliya ha loo soo gurmado arrin annaka noo qalanta maalin kasta maaha. Dunidii wayna nacday, magaca Soomaali haddii la maqlo waa laga dheeraadaa. Haddaad eerboor soo gasho ee baasboor dhiibato, Soomaali maa taalo xagu leexo, sharafteen meeshada ku dhuntay. Xataa haddaad maal qabtaa waxaa lu leeya naga siko. Marka horta middaas waa ka dagaalamaynaa, u arnaa inaan naqan anagu kuwa siiya dadka baahan ee adduunka, kuwa deeqsiiya aan noqono. Maxaa yeelay malaayiin hektaar oo waxaan leenahay beera, waxaan leenahay 3-6 million oo xayawaan xoolo oo nicmoole ah, waxaan leenahay bad aan 3 million kilometer square ka badan, waxaan leenahay hawo, waxaan leenahay baawar bataqaan cirka imaana. Waxaasoo dhan anagoo le inaan tuugsana waa ceeb na dul saaran, waa ceeb aan bataqaan iska qaadna loo baahayn. Iskaashatada kobciye tiro markay gaarto meel oo lacagteeda ay aruurto, waxa u horeeya ay furto waxa weeye waa dukaan weyn oo supermarket ah, oo waxaa ujeedadiisana ay tahay markii daraasa bilow ah la sameeyey waxaa la ogaaday inuu ugu muhiimsan tahay supermarket in la sameeyo. Sababta loo sameynayana dadka masaariifta xubnaha kobciye in laga yareeyo, laga khafiifiyo, oo loo keeno cunto aad u wanaagsan oo quality control soo martay oo raqiis ah. Haddana isla markaas dukaankaas waxaa xubnaha reer kobciye iyaga ayaa iska leh, iyaga ayaa waxay ka yihiin customers ama dadka ka adeeganaya waa iyaga, faa'iidadana iyaga noqonaysa. Waxaa loo baahan yahay beeralayda in la maalgeliyo marka u horeyso, si dukaankii looga helo khudaartii iyo fawaakihdii iyo cuntadii looga baahnaa si loo helo, waxaa la maalgelinayaa beeralayda. Yaa noo sheegay, waxaan ka ogaanay baahidii ka jirtay supermarketka. Waxaa kale oo la maalgelinayaa khayraadka dabiiciga oo dhan noocyadooda kala gedisan. Beeraha markii la maalgeliyo waxaa la socda warshadahoodii, oo warshadii beer maxaa iska khuseeya? Waxaa iska khuseeya markii wax soo saarku bato, waxaa weeye baahida dadka wixii ka bato in processing la sameeyo oo la warshadeeyo oo laga iibsado wadannada aan lahayn beeraha ama aan ku tiirsanayn, loo iibgeeyo suuqyada adduunka. Sidaasoo kale xoolihii ayaa jiro, ama xayawaanadii oo digaagii iyo xoolihii noolaa iyo nacmoolaydii, ayagana waxaa weeye waa la maalgelinayaa. Kobciye way maalgelinaysaa, waxayna wataan warshadahoodii. Oo xoolihii warshada maxaa iska galay? Waxaa iska galay xoolaha markay bataan oo hilibkoodii baahidii waddanka ay ka badato, waxaa la rabaa in processing la sameeyo oo la ilaaliyo, sidoo kale caanihii in la warshadeeyo, dhogortii xoolaha iyo suufkoodii iyo lafahoodii iyo geesahoodii in maaragtay la process gareeyo oo loo dhoofiyo suuqyada dibadda, lacag badan looga soo rogto. Sidoo kale kobciye waxay daraasaad horudhac ah oo ay sameysay ku ogaatay waddankan inuu aad iyo aad hodan u yahay, wuuna ka badan yahay resoursiga ama khayraadka yaallo, uu ka badan yahay tirada dadka ku nool oo Soomaali ah. Soomaali meel kastoo joogto uu ka badan yahay khayraadka badan. Kobciye ma foorkasa ma lacagta inay lacag $1 urursadaan oo dadka ay dhacaan miyay rabaan? Su'aalahaas ayaa dadka maskaxdooda ka dhex guuxaya inta badan. Taas ayaan rabaa inaan ka hadlo oo aan u sheego qaabka kobciye ay u shaqeyso financially iyo management ahaan, maamul ahaan iyo maaliyad ahaan qaabkay u shaqeyso. Arrintaas ayaan rabaa inaan ka hadlo. Kobciye horta waxay dadka xubnaha ka aruurinaysaa horta barosaa jira. Barosaska jira waxa waaye, qofka kow horta waa inuu ku qancaa
قفك إنه كبعية بس دولار قادنا إسا إنه يعني بس كحديث أي كده حق بعده إسلام مركي أو كل بلابه توجوا أو معركة العقد عروس الناس إنه يرى هذا مهن هرتوا إنه بارا قفك قفك ده عقل اللي هي وإنه كل بيده كبعية ورد جيستا وقابك وش قيسة يكون وفهمه هرتوا مركو فهمه كده جاج من تحصل مركو حال ربع كبعية قفك مركو حمل كسر نقانا يو هرتوا إنه مركو هرب وفهم سيء هاي كبعية قابك وش قيسة وإنه فهم سيء سكن اللي مركو كوكان عو قفك أونلاين أيو إسكسو ديوان قلنا يا وبسايد أونلاين هاي وحن لنا هاي أب أو أبليكيشن موبايل أبليكيشن أو بلاي ستور كلاك سو ديكسان أيو لبدا أس ميلود والله من الميل وقفك إسكسو ديوان قلنا كرا مركو ربو فام أجرا فام كاس مركو سوب بحيو قفك فام كو حاكو قران قفك مقعي سو سدحان مقع هو يدي سو سدحان حالكو أكون نولي هاي ودنك أدريس وجوجو تليفون كيسة وحاكون وحاكلو كجرا مارك تي هدول بنك أكاؤنت ولي هاي أوبشن على ويا هدول لاين ضروري ماهن وحاكو جرا لبقف أو قفك أقوه الرئي يقفك اللبات أو أه دتك الحل كيسة وكيل كا ماهن دتك الحل قادنا يا ماهن معناها قفك لا الحرير لها دول على قفك أصح حبناها حبنا تاه أو دنتو ماشي لقى الحرير لها دتك أصح مركب قفك كوات هديله ويقفك اللبات لبدا قف مقعده سدحن تليفون كودا اي ادريس كودا انو كو قرو اي قفكا انو سوركيسي و سو غليو فامكا و كسو اتاج غريو اي انو باسبور اما اي دي اما وحو ليهي او عدينه سومالنمديسا قفا سومالي هن لوما اوغولا كوبعي اسر سومالي شيخ بشير احمد سلاد قدوميا هي ادا علمده سومالييد ايا كا هادلي اسكاشتده كوبعي اسغا او اماناي اساسياشيدا كنا بوغاديي هاوشن وختركا اوله بولشدا مشروع شرعي أهان محوية هاي وحان محييهين وحان دان سوكب وحاوهيان داد سوماليهد وإسكاشان ايا سكونا كاشان ايا إناي دلكو دا كساران باهيدا ايا فقر ايا شغل آنتا دادك إسكاشان ايانا وحا إسكو ديبتين إسكو كاشان ايا وحا كهلا ايا قا إسكاله إدكال إسكمالها مركا شرعي أهان وحاوهيان ووح بنان دادك إنا إسكاشان بل وحال أوران كنواشي واجب اوي marka takyiifka iyo muqaalka sharciyeed oo iskaashatadu waa dad muslimiin oo Soomaaliyeed iskaashanaya wax isku darsanaya waxa go'aan isku darsanaya waxa waxa looga shaqeynaya ay cad yihiin cidda ku shaqeynaysa ay cadahay waxa ka soo baxa sidee la yeelayay cad yihiin Toreza Marin Qasim oo gabagabada bandhigga iskaashatada ka hadashay ayaa si weyn uga hadashay waxtarka barnaamijkan bishii shan iyo toban dollar waa lacag aad u yar laakiin marka lagu shaqeeyo marka intaas oo shan iyo toban dollar la isugu geeyo oo lagu shaqeeyo oo lacagtii ka soo baxday naf lagu badbaadiyo oo looga qayb qaato qofka Soomaaliga naagta ku dhimanaysa tuulada tan umul raacis oo xataa isbitaalka iman karin jid inta loo suubeeyay ku iman karto ambulaasiya hadda waad aragteen dhibaatadan loo qabo ambulaas أو أمبولاسيدي حتى وحين نقدم بيزنس زكريا أحمد موسى تي في قشب الله مقدشو إنترنت بلاس وأذيك أي معاميشو كهي لكران إنترنت فايبر أه أو حواري يسوي هاي 14 ميجا بايت بير سكن أين لا سعودان رسيف رأي كجران إنك بضان أفر كون أو كنال يبقو لال دقيقة أو أه كهذا البلاش